magaalada muqdisho gaar ahaan dugsiga tababarka ciidanka booliiska soomaaliya ee generaal kahiya ayaa waxaa maanta ka dhacaya e maan doorashada kursiga tirsigiisu yahay hob sideetan ya iyo lix kaasi oo doorashadiisa muqdisho ay kusoo wareejiyeen guddiga doorashooyinka doorashada kursigan ayaa la qabanayaa xilli uu muran ka taagan yahay doorashadiisa kadib markii musharaxiin u taagan ay dowladda federaalk ku eedeeyeen in loo diiday in ay isdiiwaan geliyaan guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka soomaaliya ayaa tartanka doorashada kursiga hob sideetan iyo lix u diiwaangeliyey labo musharax oo kaliya agaasimihii hore ee hay-adda nisa fahad yaasiin xaaji daahir ayaa ku guuleystay doorashada kursigaas balse guddiga ayaa aya laalay kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka ee tirsigiisu yahay hob sideetan iyo lix ayaa deegaan doorashadiisu ahayd magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaana loo soo wareejiyey magaalada caasimadda ahee muqdisho deeq jaamac maxamed deek degen ee s m s t v muqdisho wargelin cisbitaalka takhasusiga ah ee darajaad sbeshaalist hosbitaal oo aad horey uga barateen qalab caafimaad oo taya sare leh isla markaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo tiriidii casri ah raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhacaa afka iyo ilkaha haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qaboob ama macaan fadan horey u gaar isbitaalka takhasusiga ah ee darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si xeer sare ah oo weliba caalami ah